Maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidamada xoogga ee iyagu ku sugan deegaankaasi ayaa waxay la kulmeen shacabka ku nool deegaankaasi waxayna ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka al-shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga iyagu ku sugan deegaanka Janaale ayaa shacabka u sheegay inay wadaan qorshe ah sidii la isugu furi lahaa wadooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha al-shabaab. nimayahow maalinba jaranjaro la fuuri waad artay guri marka la fuurahay jaranjaro weey ani waa ogahay waxa uurkiina ku jiro faras baa inagu jiro faras talo kuwa miska tagi doona haddana ma nala soo noqon doona talo hadda annaga dhaxdeena ma lagu jiray hadhow hadal ma la keenayaa annagu mana socon kor uma sii soconnaa nimanka maamulka ee aqoontu u leeyihiin ee caruurtiinni ee dhalinyaradiinni ana waxaan leeyahay annagoo dawladda ka soconna wakiilka ana waa in garab taaganahay ayaga dawladda ka socdana way inii yimaadeen waa inay soo magacaabay nasiib bad u yeelateen nin ina garanayna ma rag aad wada garanaysaan wiilal yar dhalinyaro oo firfircoon weeyo aniga midnimadiinni iyo noloshiinni iyo dadnimadiinni iyo inaad dib u soo celisaan baan rabaa oo la shaqaysataan ilaa ay meeshan ka caga dhigata meel looma socdo dhawaan sabiibna ma socdo aw dheeglana ma socdo biriirna ma socdo markana ma socdo sidaan kuwa ugu caga dhigan ayadan ugu caqdiga ayadaa xaq leh oo tii u weyneed inaan jidkana baneeyo meel walbana beeraha iyo xoolaha foofkooda meel walbana okay noqotaan raba haduu ilaahay aamina dalkiina iyo dawladdiina horta la shaqeeyo ciidamadiina iyo maamulka wadda waa idin furmaysaa wax walbana waa imanaya magaalada caasimad bay noqonaysaa haddaase ku xirantiin lugna kula socotaan dawladda lugna kula socotaan umuludooxyada de waligeed saanad daandaan u ahaanaysaan ama sidaan u dhunsanaanaysaan halka hadda waxaa iga muuqda ilaa 400 oo wiil oo isku fila ilaahay baa idinku dhaariyay ma suurtoobi laadahay marka meeshii meena la galiyo inay sheegi waayaan oo kuwa aan soo qabanayno meeshan indhaha kula sida xaaska ay sheegi waayaan ma suurtoobaysaa wali waxa idinku shara baqdin wallaahi baan ku dhaartay inaan ku dhimanno maalmeed ka socon waxaan kaloo idin cadaynayaa adinku janaal u dhalateen 800 kilomitir baan ku dhashay inaan ku dhintaan diyaar ah gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Al-Cadaala ayaa dhankiisa shacabka u sheegay in ciidamada xoogga ay sugi doonaan amnigooda cabsina aysan ka qabin in ay ka tagaan waxaana uu shacabka ugu baaqay in guryihii ay degnaayeen al-shabaab aysan ka kireen karin shacabka kaliya loo ogol yahay in ay ka kiriyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu ku sugan deegaankaasi wadadan dheer waxaan gelinaynaa mar dhow ramadaanka dhaxdiisa haduu jidka roob uu ku da'in nalalka cadceeda gelinina xaafad walbana nalalka cadceeda gelinina laakiin wada shaqeyn waxa laga rabaa maamulka iyo shacabka inay wada shaqeeyaan ciidamada aan la shaqeeysan xogta aad soo sheegtaan ninka idin dhibaateenaayo oo rabo ha idin dhibaateenaayo inaad soo sheegtaan meeshay ku jiraan aniga uu galayna godka waa uu galayna doomagu waa soo goonina waa guweyna guriyaasha al-shabaab ay degnaan jireen waa ku celina guriyaasha al-shabaab ay degnaan jireen meesha hal dhageystayaa guriyaasha al-shabaab ay degnaan jireen oo kiridu ugu degnaayeen ilaa amar dambo adeer haddii guriga aad leedahay ilaa amar dambo dad ma dejin kartid haddii aad dad dejinaysan waa inaad ka kiraysaa ama aad dejisaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan guriyaasha al-shabaab ay lahaayeen waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegay kulli iyo maamulka dad waxaa jira oo guri naga kireeyay oo la soo wacay ayagana haddii macnaha ee al-shabaab warkooda qaataan xabsi ku urayaan kulligood anaga mar walba idinka dhicinayna idin joogno habeen iyo maalin dhowr habeen isku aragnaa umalena habeenkii ilaa 8 saac xaafadana ku soo gaaro al-shabaab hadday rag tahay may xaafada imaado gumeys diida aada hadday rag tahay may imaado